Asalaamu calaykum walaalahayga qaaligeega waxaad kusoo dhawaataan siibada ama gaardanka guriga. Kani waxa waaye videoga markaan dhameeyay aan ka duubay sidaas uu ekaanay doona insha Allah. Haddana waa asagii oo qabyo oo hawshay ku socoto. Tan kale walaalayaal iima suurta gasho in aan inii soo gudbiyo videoga bilow ilaa dhamaad sababtoo hawlaad haysaa easy kuma ahaan ama wax fudud kuma ahaan inaad video duubto. Laakiin waxaan sameeyaa markaan break leeyahay oo kale ayaan duubaa ama sawirro ka qaadaa hadhowna saasaan iigu soo gudbiyaa. Haddana waa kana asagii oo dhammaystiran bilow ilaa dhamaad ma ahaan laakiin qayb marba sidoo hawshu ay u socotay ayadoo ii sheeg caagadaha arkaysaan waxaan ku abuuri doonaa dhirtii tubada dhex maraysa waa tubadii ay biyaha ka qaadan lahaayeen hadhow ay dhirtu marka la waraabinayo kale ii sheeg maxay ahayd geed caagadahan hoos ka duleelan sad u jeedin waan dulduleelinay waxa loogu talagalay in dhirta maaragtay markay biyuhu ay ama roobku oo kale aysa meesha fariisan xididada gelin ee biyuhu meesha ka baxaan ayaa loogu talagalay hoos u gudbaan. Gurigan waa guri markiisa hore duq ah oo ahay laakiin gudahana waa laga hagaajiyay shirkad kale ka hagaajisay laakiin annaka waxaan hagaajinay banaanka laamiga dhirta iyo maxay ahayd jardiinada aan qurxinay guriga hortiisa aan dhahay guriga hortiisa la dhihi karaa umleynay ama daarad aan qurxinay. Haddana waa kaas dhagaxdiya saaran mar dhowna waxaan ku abuuri doonaa dhirta ciidan ku shubi doonaa meesha waan biyeynay sababtoo waa in maaragtay ay dhagaxa kadib ciidan ku shubno ciida markaad ku shubto waa inaad rushaysaa si ay hadhow u dhagto meesha maaragtay ciida iyo dhagaxu ay iskugu dhagaan markaas awgeed biyaan ku rushayno waad u jeedaan way qoyan tahay marka mar dhowna waxaan sameynayna waxaan ku shubi doonaa ciidii oo loogu talagalay dhirta waa kaas geedihii aan ku ridna haddana geedaha laftirkooda waa rushaynaysaa waa biyeynaysaa kadibna intaas hawsheedu ku eg tahay ayaa sidaas ku dhamaatay. Kani waa cooskii banaanka ii sheeg qayb ka mid ah coos oo ahay kan waa cooskii la abuurayay hadda waan kasoo daadinay markaad cooska meesha aad ku firdhiso ood ku daadiso wuxuu u eg yahay bariis oo u eg yahay kadib laakiin asagaa soo baxay waliba cooskan si dhaqso u soo baxay 4 bari 2 week 3 week uu ku soo dhalanayaa. Walaal waxaan soo gudbinayay intaas ku eg yihiin ii sheeg waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Walaal waxaan iga codsanayaa in markaad channel-ka daawataan aad like share aad igu caawisaan haddii Ilaahay idmo waa in islaamiya walaal qalbiga in soo salaamaya Ilaahayna xifdiyo dhamaanteen Ilaahayna xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.